wasaaradda cadaaladda arrimaha diinta iyo dhaqan celinta ee dowlad goboleedka Puntland ayaa si ku meel gaar ah shaqo joojin ugu sameysay shirkadaha ka shaqeeya arrimaha xajka iyo cumrada. Warqad ka soo baxday xafiiska wasiirka cadaaladda maamulkaasi mudane Cawil Sheekh Xaamud ayaa si rasmi ah loogu hakiyay shaqooyinkii shirkadahaasi, waxaana loo qabtay muddo 7 bisha inay ku yimaadaan xarunta wasaaradda si loo hubiyo. Sidoo kale warqaddani ayaa lagu sheegay in shirkadii fulin weysa amarka laga qaadi doono tallaabo adag oo waafaqsan sharciga. Ugu dambeynba wasaaradda cadaaladda Puntland ayaa tilmaamtay in ujeedadu ay tahay in lala socdo tayada iyo habsami u socodka shaqooyinka ay qabtaan shirkadahaasi. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Televisionka Caalamiga, Star TV.